garaadka guud ee beelaha dhulmahante harti ab daarood waxa soo gaartay dacwo ka timid beesha abargidir erga ka socoto kana dacwo ee beesha abgaar sida hadalka loo dhigay garaadku waa hadlay waa dhegaystay erga intumid uu yiri ergo ergadaasna waxay dacwo ka yihiin uu yiri beesha abgaar waana abargidir garaadku intaan ku naqaano gala dagaalkan ku naqaanaa ama gala dagaalka la yiraahdo abargidir maxay kula tahay gala dagaalka ma la dhihi doonaa mise xalay ku dhammaan doontaa soo dhawaada maalin wanaagsan waa maalin kaloo xiiso leh abargidir abgaal ka dacwoon isaguna dacwoota dhulmaate shaari laag dhaca ku sii youtubeka subscribe soo dha bagekana flow soo dha haddaan cusubta nagu soo biir videogana laag saar horta sanadihii la soo dhaafay esh abgaal waxay wadeen dulmi iyo inay isku taagtaagaan dadka sida la ogyahay sanadkii hore dagaalkii khawaarijta hiiraan waxaan ogeyn markii khawaarij badan la dilo inuu abgaal idaacadd imaa jiray markii dagaal la qabtana uu dhaari jiray xawaadu uu baxsan jiray taabaa laga soo gudbay xawaadu dhagoona iska dhigeen shaba markii kasoo laabteenna abgaalka waa sakiyeen hadda abargidir bay ku socotaa abgaalka waxaad moodaa marka in guuldarooyin isdaba jooga ay soo gaareen sanadihii lasoo dhaafay warbaahinta waxay ka wada jiraan propaganda la yihaahdo waxaan nahay qabiil weyn laakiin waxa ugu cajiibsanaa waxay ahayd markii degaanadii la tegay dhulaa nalaga haystaa ay dhihi jireen in qofba laga soo waayo si ceebtaas loo qariya haddana marka waxaa lacag kale lagu bixiya baraha bulshada si loo yihaahdo ama xawaad lagu duuleyna ama habargidir oo dadka loo jaanwareeriyo hore waxaan dhihi lahaa marka ninkii raba caannimo iyo inuu dagaal galo wiil ka dhinta geesiya khawaarijta weli joogta afgooye ka bilaaw ilaa iyo jubbaland ilaa iyo koonfur galbeed shabeellada dhexe xalay waxaa la duqaynaa degmada weyne nurgood oo degmooyinkii siyaad magacaabay ka mid oo shabeellada dhexe ku taalo dhul abgaal eh labaatan inuu guri ku shiraysaa lagu duqaya xalay labaatan inaa haysato da ninka saasuu marka inuu xawaadan isku taago abargidirna isku taago waa khalad waa inuu shabaab kusoo caanbaxo soo jiido keeno baraad keeno maydkooda beesha abargidir waxaan leahay inaad dacwootaan kolley ma aqaano sixir weyn ma faraqa laydigu gunta ma aqaano da ninkaan arbaaxshu wax kuleeya kadibna walaalo oo dadka dhahaa inta kalena waa nin idaacaddaas joogo af xun waxaan arkaa anugu sheegaa cid nocol uguma ihi dhamay waa abargidire markaa neceebay inaad dacwadaan iyo waxaan ilaa laas caanaha socotaan inta naga dhaaftaan waxa waaye mase waxaa is leedihin hadda ka hore cali gar la caydiid gar la dhacdee waxa waaye ama sidii dhacdaa mase waxbaad xiirinaysiin mase wax weynaad halay rabtaana dacwadaad badsanaysiin oo waxaa rabteen inaad tiraahdeen war ilaa daaroodan u dacwoonni oo ilaa hawiyii digli mirflo nala degana soo marnay inay tiraahdeen waa laga yaabaa waxaa la yidhi ama adkaysa ama afeef marka way dhici kartaa inay abargidir qorsho ka leedahay ilaa iyo daarood meesha ugu dambaysaan dacwoonni oo waa nalaga hari diiday markay wax halleyaan oo la eedeeyo way dhici kartaa haddii dhinacaas laga fiiriyo waxaa lahay laakiin abgaalo cagta dhulka dhig abgaalo cagta dhulka dhig dhig maalin walba ina qabiil isku taagtaagto waxbana ka cunimaysa dad haddii aadna tustaan abgaal inta duulay magaalooyin qabsaday dad qaxiyey waa laydin garaabi lahaa waa qabiil xoog lala dhihi lahaa dadkuna waa idinka cabsa lahaan laakiin in ka caaytamana oo idinka noqdo ka idaacadda joogana oo idinka noqdo ka cararana oo idinka noqdo haddana intaasna idinkaa laydinka haaya anugu malaynaa dagaal weyno hadda dadku suug isla dhacaan inuu dhacayo xilligan dadku ilbax laakiin dadan weli ilbixin oo 2024 hub gadanayo qabiilebelaan ku duuleyna dhahabaa jiro odayaalo dhaqanku tifida ka hadlaan in la edbana hadda waxaan umalaynaa dembi maa dembi noqonayso ilmahaba la dhalay waa la canaantaa marka intii afxunad in la canaantana dhib uma arko garaadka guud waxaan leeahay ee dhulmaante haddii lagu soo dacwoodo laba reer isxalli waayeen xal iyo gogol nabadeed dhib maaha in muslimka lakala badbaadiyo ama midna way ku qabanaysaa garaadu shalay dadkiisa oo laga qaldan yahay nabad uma soo qaadina gala dagaalku yii qoraga caaridiisa isku xureena ku qabana maanta haddaad tiraahdo abargidir galaas biyaa liqe waxa waa nebigin ku sallamay raalli ahaada haddaad tiraahdo waxaa lagugu eeday doonaa abargidirna gacmuhu qabto nabadu usoo qaaday reerkiisana waa xuray marka hal wey in dadka lagu yaqaanna way fiicantahay garaadka waxaan leahay farintayda hala gaarsiiyo gala dagaalka dheh garaad gala dagaalka dheh ilaa shalay reerkaada gala dagaalkaa tiri maanta marka reer kaleoo laga qaldan yahay xoogii hubno ku yarayn iyo dhaqaalo haddaad tiraahdo nabad qaata waxay la noqonaysaa marka keygane gobonimii geesinimo u rabaayo inuu dagaalamo kan ciilaankiisa iska saarto marka garaad waxaan sugnaa waa inaad tiraahda gala dagaalka
markii la xaqtayna ayuu sii duuday ma taqaanay kaaran hordka ku galay habar gidiray waxaan maleeynaa aqal idin kama celinayo haddii maalinka amustaan inaad cabsataan idin moodayaan nin dagaal yaqaano oo guuli guul daray yaqaano aan nabadana yaqaano nimanku intayba ma nimanku aan niman cusub aad fur dug soo yiri shantii sano horane qabiil weynaneen dhihi jireen marka anaga shabaab raadin in deganadu tagnayna qofka sooma arag meel degiin bama jirto marka wixii idaacadda laga sheegay iyo waxa ay yihiin way kala duwan tahay waxa la yiri doqon waxay u dagaaladay ama ilaahay kaaga daraahay istira habar gidiray marka doqontii u dagaalayd ama ilaahay kaaga sii daraahay noqoneen habar gidiray wax iska celisaan maqli jiray naftarkiinu beenaalyaalatiin maraykan aan dilna etiopiyaan dilna tiraadi haddana abgaalo soomaali u jiraxsanad cabasho ka tihiin habar gidir marka waxaan rabaa inay iraado mid adinkaa rabaa inaad dadka ka gadaan mid abgaal u gad muwaysa qabiil weynana qawaarijna waa raacay nurirgoodna waa joogaa waa isqabo weysa habar gidiray marka adduunkuna waxaa la rabaa inaa isqabad siisaan dowladdi siyaad baraarinno maraykana dilno etiopiyaana dilno nalagama daba hadlo iyo abgaalo soomaali u liita dad ahaan iyo degaan ahaan aan dacwo ka nahay habar gidiray inay iswaafajisaan rabaa halayga gaarsiiyo ayagana qodobkaani liin halayga gaarsiiyo waa ugu celina maraykana la diriray etiopiyaana la diriray soomaali laygama daba hadlo habar gidiraa la yiraa abgaalo soomaali u liitana dacwaan ka ah in la isqabadsiiyaan rabaa abgaal midan kusoo kooba ugu dambaysa waxay taho ayaga waanadooda oo anfacayso nurirgood weli 2024 gumaysiya ka jira adinka iskale xoogga xawaada lagula duulaa oo habar gidir lagula duulaayo oo ummadda lagu ijaafaynaayo degmooyinkii aad laheedeen wiilal waxay yihiin iyo maalinkii midaan la aqoonin oo af duuban xoolihii iyo dumarkii isku darsan mana ka hadli kartaa ma jiro nin abgaala oo inta miidiyaha taga shabaab wax ka sheegi kara ma jiro mana i tusi karta ogow gurigiinnau jooga oo idin tuma oo idinka sakaysta waxba idin baraa waxaan la aqoonna deegaankiina laga sheegay mana ka hadli kartaan ilaaha uu na dhaafiyo naga qaba xataa ma dhihi karaan waa waxaan aragnood aragteen laakiin inay hoteel xamar nin ku dhistay intay tagaan xawaalan 48 saac ku duulaynaa kadibna waa kasoo cararaynaa habar gidirna waa rareynaa ay dhahaan way sahlanta deegaankiina quruxsada abgaalo dhul muslim degaya waa ekaysay khawaarijta iska saar warbudbud meel kuma sheegtay oo galcad meel kuma sheegtay oo misegawaay meel kuma sheegtay oo ceeldheer meel kuma sheegtay oo nurigoodii ceelbacad iyo daarunmaca meel kuma sheegtay waa intaad degtay dadka reeraha kaa deganood caaysane hal degaanoo laga haystaaba ma jiro farqiga horta dadka u dhexeeya waa kaasaa dadku jainise iyo faransiis iyo dad aan la aqoono hindi oo afka loo turjumaa ma ah dalka iyo dadka dadkii laan la hadlayna hal degaan oo qabiilada hiiraan iyo galgaduud degan waa ku duulayna aaliydihiin laga haysta ma jiro adunkuna intaa degtiinaan la haystaha laydinku maamula waxa kaloo tihiin qabiilka keliya oo wiil soomaaliyeed sargaal ilaa deblo uu dhammaaday atiin oo dhulkooda qabuurayo soomaaliyo dhan ay ku wiilbeesha shanta soomaali intaad soomaali ka liidataan onood ogeynaha marka waa intaas waxaa la yidhi sidaa isku taqaanid maaha ee waa sida lagu yaqaan haddii doorasho la qabanay fahad yaasiina idin booba tuur yaraa taleefanada laga qaaday markuu cabasho dheh maayo hadduu farmaajo joogo hoteelada adinkaa laydinku dhacay shabaab haddii la saaray dadkii raacay adinkay ahaayeen xoogga marka aad nagu dilaysaan maalin walba aad gobollada diris kugu dhaarataan intay ka keenaysay ilaahay baaba abgaal idinka dhigay ma hadda kadib waa mid kala dhalna anuu mid ma ogi inay laba abgaal jirto oo midka hadlo iyo midkan aragna ay laba kala yihiin oo midkan aragna uu yahay midaana weli hadal midka hadlaana uu yahay midaana weli arag way dhici kartaa oo laba abgaal jirto laakiin halkan abgaal oo shabeelada dhexa qaybo ka mid a dego hadduu yahay warkiisa iyo tayadiisa iyo waxqabadkiisa iyo degaankiisu miis laha shuqul iskuma laha markuu hadlaana waa qolo markuu diraraana waa qolo kale degaankiisa markaa tagtana waa qolo saddexaad waxaan leeyahay marka gaadu meeshaas eedda kaasoo gaaraysaa waxay tahay reerkiisana galow yidhi reerka kalena gacmo u qabtay habar gidiray adunkuna etiobiyaan iyo maraykan aan dilna abgaalna waa kacqaxaynaa isma qabato ilka goraya saansan habar gidiray